hadda waxaa bannaan kusoo dhacay muuse bixii iyo maamulkiisi sababtay tahay mustafa xaaji ismaaciil microfonka somaliland markuu qabsaday sheikhaasi caalimka ah muxuu yidhi qiyl ma noqonaysu ii xuduudaha ingiriis noo kala jeexay aayad kusoo aroortaana ma jiro xadiis tilmaamayaana ma jiro wallaahi guul ma ahan waa jab ama ha soo degdego ama ha fogaado ummaddan walaaltinimo ay wax ku leedahay kitaabka ilaahay baa lagu dhaaranayaa waxaana loogu dhaaranayaa kitaab ilaahay manihi midaan ahayn in lagu dhaqmaayo ruxaasi diin ma ahan islaamnimo ma ahan uyihi xaq uacday xaqa ha qaraaraado manihi walow kaana muran marka waajibkiisa waa u gutay stop talking lase you don't know nothing stop adiga meeshaan stop marka adiga waa inaan ku stop garaynaa haddii sheekh mustafa imanii aada duulaan ku tahay adigaan ku istoobgaraynaynaa culimada rabbaaniyiinta ah meeshaan wax loogama sheegi karo annagana nama shabin kartid waryaa idaacadda annagaa iska leh intaan noogu timaaday wasaq baa tahay oo xaq diid ah ma dhihi karo daarood ma arkaysa mani isaaq oo dhanba dabada ka marayaa oo hargaysan qabsanayaa dulmi waay isaaqana ma dhihi karo manii daarood oo dhan baan dabada ka maraynaa oo hargeysa garow aan qabsanaynaa ma dhihi karo isaaqu waa inuu ka baxaa laasacaanood laascaanood isaaq iskama lahan waxaa iskale dhulbahante haddaan xaqa sidaasi loo sheegin daalimnimo iyo waxaa wadaan isku dir dadkana dhiiggooda waa in la kala badbaadiyaa sheekh mustafa ma ka hadlaba dhacdooyinka soomaaliya qabiilaadkan iyo waxaan ma ka hadlo annaga haddaan soomaalinaha jaahiliinaan u badannahay jaahiliin waxaan ugu badannahay markaad u fiirsatid soomaalida dharka way wataan macnii dad aqoon laad uhaysataa lakin most of us badankeenna jaahiliinaan u badanna ma ogaan kartid ilaa iyo yurub aad timaadid marka dadka ay soo tahriibaan aad ogaana ama ay diyaarad ku yimaadaan school aad ku kulantaan adaadmament aad ogaana soomaalidu inaysan aqoon badan lahayn inta badan ninkaan caalim wey wuxuu ka hadlayaa ma arkayse munaasabaduu ka hadlayaa qofna waxaa lagu yaqaanaa maantoo dhan inuu facebooka salliga dhigto maanto dhanna ma arkaysa inuu dhigto halka loo yaqaan youtube-ka maantaoo dhan inuu siyaasada goobo goobeeyo oo interes raadiyo qofna shaqadiisi waxaasi ma ahan si caama wax kuugu sheegaya marka sheekh mustafa caalimiinta waxa weye sida caamka dad wax ugu sheego way xiliyada munaasabadahana ma arkeysa macnihi la gaado waa ka munaasabadu ka hadlay ciidda meeshuu ka hadlayo ma ahan dibada ma ahan meeshuu ka hadlayo waxaa weye qatra daarood oo dhan dagaalka u ku jiraa wuxuu ugu jiraa haddii adigu aad tiraahdid isaaq <Sanye> oo dhan <Sanye> hala dilo dagaalka waa ku jirtaa dagaalka midna waa af afka ayaana <Sanye> ugu daran waa dulmi because isaaqoo dhan dagaalku ma jiro marka haddaad tiraadid ma arkaysa isaaq oo dhan dabada ha loo qabto oo iyaguna maamulkii haystayba ay ku dhiban yihiin for example muusebixi magaalada hargeysa daduu ku laayoy doorashada qaba marka la yidhi dadka uu leynayoy isaaqa kow ka ahaa soo ma waayahay ninka soo xadgudbay oo maamulkii intuu boobay rasaasta ka ridayay gooja caddo iyo laascaanood muusebixi iyo maamulkiisii waayo sheekh mustafa ninka uu la hadlayo waa musabixi hadda iyo maamulkiisii waxaan rabaa marka xaqa maadaama sidaas u cadyahay xujo ayaa hortaalla ninka la yiraahdo musabixi muusebixi xujada hortaallaa waxaa weeye muusabixiow hadda ka hor waxaa tiri aniga sheekh mustafa ayaa i qaban kara isagaan war ka dhegaysan isagaan aayad ka dhagaysanayaa saasaa dhahday ani saasaan dhegaystay oo aan daawaday waaye haddii sheekh mustafa xaaji aada war ka dhagaysanaysay aayad aad ka dhagaysanaysay xadiis aad ka dhagaysanaysay sheekh mustafa shalay buu dhawaaqay soomalilan gudaheeduu ka dhawaaqay wuxuu ku yidhi xuduud ingiriise uu jeexjeexay nama kala xadayn karo dagaalkaasi waa baadil ha laga joogsado sidaasuu ku yidhi mar haddii aad tidi sheekh mustafa warkiisaan dhegaysanayaa sheekh mustafa xaqii wuu caddeeyey xaqina muuse biixi ma yaqaano muuse madow ma yaqaano muuse saamir ma yaqaano muuse suudi ma yaqaano muuse kalaamullahi ma yaqaano xaqu waa xaq waxaa loo baahan yahay haddii culimmadii kale iyo soomaali aada war ka diiday sheekh mustafa xaaji baa dhawaaqay oo aada tiri isagaan warka dhegaysan muusow haddii aada muslim tahay ilaahay aada taqaanid oo ballan aad leedahay diinta nebi maxamed aada ixtiraamaysid xadiiska nebi maxamed aada ixtiraamaysid sheekh mustafe meeshaasi dagaalka hala joojiyo hana laga <laughs> soo baxu yihi dilka ha la daayo muusow waxaan kaa rabnaa inaad idaacadda aada istaagtid oo tiraahdid sheekh mustafa warkiisi waan u hogaansamay ingiriiska nama kala xadayn karo gumaysti shal uu yimaaday soomaaliya waa dad walaalo ah muslimiin baynu nahay ciidankii waan ka soo saaray dagaalkan anaa mas-uuliyadiisii qaba anaana qabay inaad tiraadid baa loo baahanyay ilaan garxajis banaankaasay ka fadhiisteen dagaalka culimadii ugu dambeysay aa ka warsugaysa xaaji m mustafa ayuu ahaa sheekh mustafana wuu dhawaaqay marka waxaan dhihi lahaa soomaalida baraha bulshada kahadasha iyo meel walbay joogto jabad makacdo mintuulo degmo gobol iyo caasimad dal iyo dibad shanta qaaradood macnihii marka aada hadlaysaan u fiirsada waxna la kala hara ufiirsada he waxna la kala hara macnihii dadka aada iska daba laalaadinaysaan horta hubiya sifigooda baara macnihii xaggey ka taagan yihiin alla ka cabsiga diinta xaqa qabyaaladda qabiilka aranimada horta markaa wax baartaan markaas kadib qofka iska daba laalaadiya laakiin macnihi culimo rabaani ah oo qiimaha uu leeyahay ilaahay keliya og yahay iyo caalamka muslimiinta ah inaad maanta aada iska daba laalaadiso xaafadihiinii aada macnihi kula wareegsataan waan idinkaga digaynaa waa hadduu yahay daarood waa haduu yahay isaaq ama dir waa haduu yahay beesha shanaad waa haduu yahay digil owmirif le ميلان وهدو يا هوية كفير صدى دتك اسك دبا لا لا شيخ محمود عبد الله عريف او كجرا دتك عالم كاسي الهي يقان وحا كجرا ماركي شيخ حسن قاب او كلا كجرا عالم كاسي الهي غرانهاي شيخ بوقلسون او كلا كجرا عالم كاسي الهي غرانهاي وحا كجرا ماركي سي معني شيخ شاك... معني وحا كجرا شيخ فرابدن شيخ ابو يا كجرا marka waa soo koobaynaa insha allah qabiyaaladeenna iyo xaafadeheenna macnehi meelaha kale hay noo ahaato lakiin sheikaasaa laga leexdo suudaan suudan nimankii janjawiid samaale jab ayay la kulmeen culays baa soo fuulay nimankii masaarida ahaa dagaalku way soo galeen masar iyo imaaraad baa ku dagaalamaya gudaha suudan maadaama ay sidaasi tahay hadda imaaraadkii marka etoobiya u aaday wuxuu rabaa etoobiyaanka inuu xiriir la sameeyo uu la heshiiyo maadaama baland e saaxiibadiisii uu ku jabay oo ma arkayse si fiican loo karbaashay wuxuu leeyahy etoobiya hadda wuxuu leeyy etoobiyaai adinkusao cadow ma liidiin haa cadowgiina waa key annagaa haa cadowgeenna waa masar okay xukuumadda suudaan ka dhisan yaa yay u dhisan tahay oo milatariga ah hadda xukuumadaasaa haa xukuumaddaasi waxay u dhisan tahay masar masar baa dhisatay inqilaabka masar baa ka dambaysa haddee ma arkayse masar ayay u shaqeysaa xukuumaddaas okay haddii xukuumaddaasi mamasar ay ushaqayso soo adiga markaa daris lama tiid ma macnihi suudan ha xukuumaddan hadday sii xoogeysato oo xukunkeeda uu raago hadda macnah way lu xumaysaa soo mahan ha dhow soo adiga lagugu imaan maayo biyahaan soo lagu imaan maayo nacam mar hadday sidaasi -sida tahay -sida nimankan jantawiidhka aan wato ila taageer xukuumadda aan la wada dagaalno ani hadda diyaaran ku ahay haddaan ahay imaaraad ilaa io boqol io konton kun labo boqol oo kun oo ciidamaan diyaariyey oo qabaa-ilada suudan ah hubaansiiyey cabdibeleyaal baan siiyey dowladdiibaay dhex galeen dhaqaalihiiby haystaan xukuumaddii masar ay taageeraysay itoobiyay hadday kuu jilicsan tahay etoobiyay hadday kuu jilicsan tahay markaad xukuumaddan waa shamsi aan ku qaadno si masar meeshaan aan uga saarno xamar maxaa laguu sheegaa masar io imaaraadka inay isla jiraan ay u midaysan yihin burburinta soomaaliya laakiin imaaraadkii iyo masar way ku kala safan yihiin dalka suudan marka horta nimanka imaaraadka ah haddana ma arkayse macnihi waddadaasay raadinayaan kanaalkaasay baadigoobayaan oy doonayaan inay libin ka keenaan marka etoobiya hal hal, hal indhay wax ku aragtaa indhahaasi waa masar masar meeshai ay e, taageerayso etoobiyaanka way ka hor imaanayaan iyaga marka suudan maxaa loogu tala galay waxaa loogu tala galay in ciidamadeedii la burburiyo in caga barar la geliyo jaa dhac iyo boob iyo kufsig way ku bilaabeen janjawiid somaali qiyaas qurtuum hadduu dhac iyo boob ka dhacayo iyo kufsig janjawiid somaale iyo iri somaali way isleeyihiin shalay waxaan arkaya marka suldaan hooley oo dhahaya abi axmed krishtan ha noqdo ama muslin ha noqdo abi axmed waa irir samaale geeska africa irirsamaale weeye boqol kiiba toddobaatan boqolkiiba sideetan a iskaleh ma la waashay mise waxbaa dhiman waalidaasi waxbaa dhiman mise waa la waashay hore ayaan kuugu sheegay marka annagii mar horeyba nasoo dhaafeen ba war nimankan annagii xataa waxay na leeyihiin irir samaale na dhahayaan soo idinma dhihin haddaan nahay mayland way ka gudbeen wuxuuba yidhi kulaha <laughs> nimankan sabaa la dhahaa sabaad ha dile nimankan sabaa la dhahaa digle i mirifla waaye curadkeeni weeye anaguo curad naga dhigay read aaya abi axmedna waa iri samaale oramo waa iri samaaleu soo wada adiga marka maalinna lafta gareen itoobiya etoobiyau aaday kiristankuu dabada la galay am xaaruu doontay am xaaruu dabada ka galay soomaali maa ma ahan qarannimaduu kasoo horjeeda adigaa dhahay hadda ma fahmaysaa a markaan xarig manehi cajalada dhuuqsanayna manihi ethoobiyaankii waddo aada u martaad laadahay soo maan adoo masaari wata fircooniyinta wata haa haddana waxay soo dhajisay macnihi abiy axmed waa irisamaale bal adi ka sheeke war manihi waalidaasi dhaqanta bal ka sheekee sida loo jabay waxaase iga sii yaabisay oday isaaqa meel soo fahiistay isagana wuxuu leeyahay raxweyn laba qabiil a ugu weyn uu leeyii ligsi iyo macalin weyne ma kala yaqaano xataa aa ugu weyn labada qabiile ugu weynna kulahaa ma arkayse macnih waa sacad muuse waa isaaq war meeshaan dad la-aanta ka jirta war hooley oo dhahayo digle iyo mirifle waa irirsamaale ebina noogu daro waa erirsamaale iyo odaygii isaaqoo intuu meel soo fadhiistay haddi iyo kow mugdiko oo jabka rixaweyn waa irirs iyadana manihi waa wa waa isaaq waa bunu hashim waa abitaalib waa yahay macnihi kuwa kalena digilkana waa dir bal adi wax ka dhi war xaggee loo cararaayaa intee loo dig iyo damley ma taqaanaa meesha loo cararaayo ma taqaani intee loo cararaayaa xaggee loo cararayaa maku sheegaa one man one foda laga cararaya dadkaan dad yari baa haysa a dadkan dadyari baa haysa adeer macnihi dhala ilmaha dhalano ilaahay wuu ku siinaya dadaal ha markaamin adiga a gisabamka yare qodaha yare koda iyo aniga la ysla qabi maayo iyo nin digir cunay iyo gelay iyo sisin yaa wuu caabooyahay wuu kulul yahay soddon jir soddog ah waxaa laga helaa digl iyo mirifle iyo dhul webi inta degan haddama reexaanka nala degan xataa nagu dhaqan uo noqday isku luuqadaan noqonay o ad ogtihiin biyo mallek soddon jir soddon a dhul webiyaa laga helaa intee kale intee kaleo laga helaa mise beenaan sheegaynaa a marka macnihii waxaa laga cararayaa intaan hadhowdii sanduuqa la dhigaayaa dad ma haysaan maylandna waxa weeye hal qoys baa konton cod keenaya ama boqol cod hal qof intuu dhalay baa labo boqol oo cod keeni kara inta laga cararayo waa intaas hadda ma fahmaysaa ha qodaha iska yareeya marka annaga ganaahna soo surinina waaye magaalada muqdishow kiiska waalaa la bilaabay waxaa la rabaa in kiiskii macnihi ka dhacay mase gawaa iyo ciidamadii la laayay in dhan kale loo raado dadka waa la xirxiraayaa wadooyinka la baaraa la leeyahay baabi-inta waxaasoo dhana lagu qarinaaya maujada kiiskawaalkan xamaruu ka socda masaakiintii waa la dhibay bajaaj naftaa loo keenay ma nuxsan karaan aa lagu baaraa lagulahaa qaraxa lagaa baaraa hay qaraxa iyagaa keena qaraxa macnihi waaba soo jumlaysteen konteynaro iyagoo ah iyagoo baabuur ah waa manii waaba tafaariiq iyo jumla qaraxa iyaa keena qaraxa macnii masamaduu kasoo degay waa maya marka isku soo wada duub masaakiin waa la dhibay markaad u fiirsatidna soomaaliya miskiin dhib baa ku badan masaakiinta in go-aan loo soo gaaray in la dhibo go-aankaasi in la gaaray ayaad mooddaa masaakiinta in la dhibo go-aan in lagu gaaray ayaad moodaa marka walaalayaal waa idin salaamaynaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo istraatiijiyadda imaaraadka hadda etoobiya uu la xidhiirayna waa sidaasi waxaan eegi doonaa marka suldaan hooley oo dhahaya abiy axmed ma harkayse waa irir samaale ayaan fiirin doonaa war abiy axmed ma irir samaale ah soomaaliy ow hooley saasuu la taagaya su-aashaas iyadaa waxaan weydiinayaa ummadda soomaaliyeed hooley wuxuu leeyahay abiy axmed waa irir samaale wuxuu leeyahy xijaar sidii looga qaaday taliyaha <muchas> booliiska magaalada nabad ayaa ka dhacday war xamar ma hadday nabad ka dhacday mise haddaa lagu baaba-ay kulaha xijaar ninkii dhul bahante oo taliyaha belayska joogay sidii looga qaaday magaalada nabadaa ka dhalatay war ninkan ma ilaahiyuu ka cabsaday mise naaruu doontay bal sheega bal hoolay saasuu leeyay waay bal abiy axmed yuu yahay hoolay aan dhegaysanaynaa abiy axmed abi aحmed yuu yahay hooleyo hooley aan fiirinayna hooley wuxuuleyahy abi aحmed waa iri samale raxweynn already ku darsadayba a beh rweyn iy dl m labadooda marka waaa yaa abi amed waa ni rdno iri samle waa wey qm abi aed aani iamaediintsiiaae waxa weye qoomiyadda ugu weyn ee soomaliya ama geeska africa waxa weye todoba dowladoodu degaa sagaalka samaali madimahin odaygii samaljir madi mahin waxaa la dhashay walaalkii sab sabna waa beesha raxweyn iyo digl mrla labadooda marka waaa layiahdaa ilma hiil abaroone marka halkaas way ku abtirsadaan soomaalidu waxay kayihiin boqolkiiba todobaatan beesha jaree weynana wadabeeshii aan ugu nimid deegaankan oo ayaga walaalaha nala ahay weeyaan hade beesha daaloodna waa nimo safar ku yimid dholashadooda carab waaye waxaa dhashay gabadheena doombiro direed dombiro dir irir samaalo waa waxyaalaha yaabka ugu keenaya waxay taha weligay aniga ma arkin gabar daarood ah gabar hawiye ah oo magac daarood ama midnamo daarood diidayso ama la xusayo maanta ninkii dhaliyadii aniga aan ka dhashay oo ahaa maxamuud hiraab dhaame gorgata hawiye irir uqeyl samaal ii diidan oo urar waayo la yidhaahdo ninkaas dawlad ma ku heshiinaynaa waay ku heshii mayno laakiin runta in la taabsiiyo waay yaa lala xisaabtamayo waa nimanka maxamuud saraybaana la xisaabtamaynaa iyo nimanka reer diin layidahho daaroodkaan kalo ama mariixaan ha noqdo ama majeerteyn ha noqdo ama nimanka la yidhaahdo kablalax dad aad u wanaagsan waa ogaadeenkaio abaaskhoolkaiyo wax la heli kara maa bismi llaah maxaa ogaadeen iyo abaaskhool taageeradiisii kugu wadaa dadka ma fahamsanaa ayanii hooley iyo habergidir maxay ogaadeen u ammaanayaan hadda yaa garanaaya yaa yaqaana dhagayso mar aan dheerayn dawladda soo mucaarad kumaahay aniga booska mucaaradnimada habargidir baa nagu soo xiriirin doonta u fiirsada meel aan ka istaagnaan weyn doonaa booskaan hadda mucaaradnimada mar dhow habargidir aa nagu qabsan doonta dowladda xasan sheekh sababtaan kuu sheega sababta waxaa weeye waari kow meesha marka laga qaado hadda mooshinkiisau karkaraayaa ma ogtahay see weeye ayaa imaanayo ma jeerteen hadduu yimaadana ma jeerteen iyo habargidir ma wada qaado meesha ma jeerteen dowladdan ma la shaqaynaayo iyadoo habargidir ay siman yihiin waxay dhahayaan annaga addoommadeenna ma sinnaan karno ninka sarta saaran suldaan calaa weye ninka hoos jooga addoonkiisa weye kuwii noo qaadayey boqorow fanjarayn fardamirid iyo oodkac fagis inaga kala daa haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un kuwii annaga na dhihi jiray noo dacwan jiray raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan ra kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roona kuwii anaga macnihi na dhihi jiray oo noo sacbin jiray iyagoon owsaanta noo qaadin aan cuntada cuni jirin ninka saarta saaran suldan ma sinnaanayno see weeye yacni hadii ra-iisal wasaarahan meesha uu ka baxa ilaan hadda deni iyo xasan sheekh way heshiiyeen soo ma haddii uu meeshaasi ka baxo waaricow mooshinka hadda waxaa horboodaay daarood nin majeerteen a lasoo wadaa ninka majeerteynkana waxa weeye majeerteynka iyagaa la imaanayo ninka majeerteen hadday la yimaadaan meeshaana habargidir waxay baratay meeshii noloshaleh inay iyada mane mamaamusho sman waarikow isaga hadda waa la maamulaa madaxtooyada xataa ma soo geli kartid aa la dhahaa marka la rabo waxa weye dil baa loogu hanjabaa habeenba hotel buu u hoydaa waa miskiin iyaga marka waxay rabaan ogaadeenka in the name of darod ogaadeenka kismaayo aanu lahaynna wuu joogaa oo dhul digil iyo miriflaa layska helay okay ra-iisal <reys> wasaare markuu yahayna way ku adeegan karaan way burbursan karaan wixii oo dhan iyagaa haysta laakiin majeerteen hadduu ra-iisal wasaare u keensado xafiiskaasi majeerteen isagoo jooga dee lama maamuli karo majeerteen haddii -ma la maamuli karo cabdillaahi yuusuf axmedaa la maamuli lahaa cabdillahi yuusuf oy dhahayaan kaalay xamar imow ciidamada etoobiyaan ka soo tag adoo bilaashaati ah waa kula shaqaynaynaa waa u diiday wuxuu ku yimaaday qori caaraddiisii madaxtooyadaay diidanaayeen isagaa hadda dowladda meesha ay ku shaqayna isagaa geeyey marka cabdullaahi wuu yaqaanaan majeerteenna wey yaqaanaan for that instance marka majeerteen baa laga cararaya